السلام يا دماتين وحامان شرف إن رأه إن أنا كان قاعد بالله وفدي هو جامل أيو دنشرها شتاجة بدو يورو بنش جريدو صاحب كيو أيو وفدي هو جامل أيو ونو يمد إن أي نجارها اللان حرير ككده هي بطلان أيو أيو ذا شغوين كترى بدن أيو أي كهيسو بطلان oo runtii ah dadka siiya macaawinada Soomaaliya yani ugu badan ay siiyaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland shaqooyin badan bay ka hayaan dhanka waxbarashada iyo dhan walba iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxyaabaha maanta u yimaadeen waxaa ka mid ah in sidii loo sii anfaqaadi lahaa mashaariicdaas ee ugu horeysa wadada Gaalkacyo iyo Garoowe oo ayaa warkeeda aad maqlaysay been la dhubayay oo la lahaa wadadii waa feelgaroodii mashruuci waa dhumay iyo wixii la daldalay iyo saxaw ka jeerin bay maanta halkaan idin ku sheegi doonaan inay mashruucu sidii uu ahaa loo hirgelinayo waliba ay lacag dheeraada u raadinayaan una soo heleen mashruucuna sidii loogu talagalay u hirgeli doona maadaama uu yahay mashruuc muhiim u ah isu socodka gaadiidka Soomaaliya oo dhan ma buldan kaliya wadadu waxay muhiim u tahay Soomaaliya ganacsigeeda iyo horumarkeeda iyo wada jirkeeda ay u tahay marka iyo mashaariic kale oo tiro badan oo dalka ay ka hirgelin doonaan oo dhan walba ah runtii waa saaxiib dhow waa saaxiib aad la shaqeeya Soomaaliya iyo Puntland-ba aad iyo aad baan ugu faraxsan in noo yimaadaan waxaan kala dadka ducan ku hadlayna arrimaha Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya oo baryaha iska cakiray sidii xal loogu heli lahaa sidii hore loogu socon lahaa sidii stalemate-ka iyo dhibta lagu jiro loogu gudbi lahaa oo dalka loogu soo wado loogu wada shaqeyn lahaa ayaan sidoo kale waxa iska niri marka waxaan leenahay soo dhawow saaxiibkay waa markii uu horeysay wax maranayaa uu isagu wax cusub yahay uu yimaado Puntland laakiin waxaan rajaynayaa in sanadka markii u dambeeyay mar badan soo laaban doono imaan doono maadaama shaqo badan oo EU ay meesha ka socoto marka soo dhawow President Abdiwaligas for having welcomed us today in Puntland's capital, Garoowe. I'm honored to have been having very fruitful discussions with President Abdiwaligas. And we have discussed indeed two issues of critical importance for us. One is the strong partnership that exists between the European Union and Puntland. The bulk of our development assistance in Somalia goes to Puntland, and it attests the strong and responsible partnership that exists within between us. We reach a very a positive conclusion on a project that we consider the lifeline of the economic and social activities in Puntland and for the whole of Somalia. This is the roads project that links Garoowe with Gaalkacyo. And I would like to underline here the strong commitment of the European Union to resume as soon as possible the works for the rehabilitation of this road. I can assure of the strong determination of the European Union to resume those works as soon as possible and also to explore the possibility of committing more funding to the successful completion of that project. The second issue that we have discussed is the ongoing political situation in the country. And I have discussed and encouraged the resumption of dialogue between the federal member states and the federal government. Dialogue that is following three tracks, one on the political side, on the technical side, so that the much-needed progress on the finalization of the constitutional review, the preparation for the elections, and on the security sector reform, the transition for security, can take place. Second one, at the level of the upper house, so that the grievances that the federal member states have expressed can be addressed. And I would like to commend the work of the upper house in mediating between the federal member states and the federal government. And a third dialogue track
been through the initiative that President Farmajo had by inviting federal member states to a consultation. We have what we believe in the European Union is that Somalia has the institutions and the mechanisms to resolve their differences and to address issues of common concern. Therefore, they have demonstrated it time and again. So it's very important to rely on Somali institutions in order to solve the current impasse. We as international community, we will welcome and we will support whatever constructive engagement between the federal member states and the federal government. And one last point that I would like to underline and emphasize is that Somalia is at a critical moment in its history. For the first time, you have the opportunity to access to international financial markets and to assume security for all Somali citizens. But this will require two things. One, trust, and second, cooperation between all Somali institutions. And we encourage that very much so that Somali citizens can be liberated from the threat of violence and also from the reality of poverty. Thank you very much again. Thank you, Ambassador. Okay.